warahmatullahi wabarakatuh asxaabta kuligina waan iisanahay ku soo dhawaada channelkayga Amenabeauty maanta maxaan rabaa inaan inta sida wings loo suubi chicken wings mid door mis digaag sida oo ka saysin inta wings aan ku hayaa oo jarjari oo waana dhaqay meeshan maxaan ku haystaa hot spicy chicken fried mix iyo kana ku haystaa original fried chicken aan ku haystaa inta maxaan ku haystaa filfil inta maxaan ku haystaa paprika no iyo hal xabo ukun iyo cusbadii loo baahnaa aan ku haystaa inta markaan isku dardaro saxankan ku shubo insha Allah aan tusi doona ilaa si socda asxaabta maxaa isku daray halka xabo ukun iyo caaniya isku daray waan isku garaacay saano ii naqday hadda geesaan iska dhigaa hadda maxaan qaadayaa alaabta dryga isku dardaraya mid kasta maxaan ku daraa 4 qaando oo budadaan aan ku darsadaa fried chicken ka ay hal qaando oo filfil iyo hal qaando oo paprika cusbada meel dheer aan ka dhigaa cusbo ma ku buuxiyaa because maxaa la alaabtaan cusbo wataaja cusbada iska raaliya waan kana baaqula nadiif aan ku haystaa marka isku shashawa aan tusaa insha Allah waan kana asxaabta alaabta dhan waan isku dardaray maxaan soo kulliga mix aan isku suubiyaa filfilkii cusbadii iyo maxaa la fried chickenkii kullu isku daray asxaabta waa kana waa isku qasi kulligoodii caanahii ukuntiina waa kana hadda maxaan qaadaa dooradii aan qaadaa mis digaagi intaan ku shubaa insha Allah marka mix ku suubiyo aan tusaa insha Allah ila si socda asxaabta waa kana digaagi waan ku shubay kulligiisa hadda maxaan suubiyo kulli isku qasayaa caanihii ukuntii digaagi aan isku qasayaa ka bacd halkaan ku soo shubaaya ka bacd daboolkan ku daboola sheegina ku suubiyo aan tusaa insha Allah ila si socda waa kana digaagi kulli waan ku qasay si fiican isku qasacaani iyo kuntii hadda maxaan qaadeynaa halkaan ku shuweynaa insha Allah ila si socda asxaabta waa kana fried chicken kii doorada kulli ku dhax shubay hadda maxaan qaadaa waan daboolayaa sheekina suubi waan luuxa isku dhanaa isku luuxaya sida oo budada isku gaargaaray doorada mis digaaga asxaabta waa kana digaagi saan oo naqday hadda geedkan aan qaadaya saliida dabka ii saaran si fiican oo si sheeg garay waa si fiican isku sii dhaxgalo waa kana digaagi si fiican aan sheeg garaysay inta maxaan ku haystaa birqabad aan ku haystaa saasoo noo yaala saliidan intoo ii yaala saliid way ii daaran tahay jaa dabka medium oo geeysa marka aad duwaysid doorada mis digaaga because hadii kan wuxuu kaana khalaa ceeriin balaankina gaduud oo kana khalaa gudahana ceeriin oo kaana khalaa marka marabna wax saas camal ah insha Allah ila si soo asxaabta markaan kulku shasho aan tusaaya insha Allah waa kan aan digaagi waa hadda aan ku riray dabka saliida hadda maxaan sameeyaa waan daboolayaa 5 daqiiqo ka bacdi aan soo naqlayaa insha Allah ka bacdi aan tusaaya daboolka maxaa macnihiisi wuu ku karsooma gudaha iyo balaanka ka karsooma digaaga hadda waan daboolayaa insha Allah 5 daqiiqo ka bacdi aan soo naqlayaa ila si socda asxaabta marka waan daboolay waa kana digaagi 5 daqiiqo ka bacdi waa gedgediyeysaa marka gedgedisa hadan waa daboolaysaa markaan gedgediyaan tusaa insha Allah ila si socda asxaabta waa kana waa gedgediyay chicken wings oo hadana waan daboolayaa 5 daqiiqo ka bacdi aan soo naqlaynaa insha Allah ila si socda asxaabta waa kana digaagi diyaar inoo tahay hadda waan ka bixiyaa aan meeshan ku ridaaya iyo tishiga insha Allah markaan ka bixiyo aan tusaaya waa kana chicken ka weyn oo dhamaatay saan oo naqday chicken wing ka hadii rabtin chicken wing waa kana guriga ku samaysan karteen iniga oo dukaanka ah tagan saas oo yaala waa crunchy and delicious kana hot wings saas oo naqday asxaabta daakashan videogan please thumbs up subscribe my channel comment down below asxaabihiina la share gareysta always stay Jabiiba مع السلامة bye guys